KNN. Wali muddo ku dhow 20 saacadood waxaa socda weerarkii ay al-Shabaab ku soo qaadeen dhismayaasha Muqdisho ee qaybta ka yihiin hoteelada Makka al-Mukarrama, Wardheere, Hillaac UK iyo sidoo kale Shidaaye oo ah dhismaha kooban guryo la deganaa iyo goob ganacsi. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay tirada guud isku dar waa ay ka badan yihiin 100 qof, sida ilo kala duwan oo caafimaad iyo goob joogyaalba ay sheegeen. Isbitaalka Urdukaan ee Kisdigfeer oo keliya in ka badan 50 qof oo dhaawac ah ayaa la geeyey oo qaarkood ayay isbitaalka ku geeriyoodeen. Cisbitaalada kale weli tiro rasmi ah lagama hayo, balse dhaawacyo badan ayaa iyaguna la geeyey. Waxaa jira shaki ah in dad dhintay iyo dhaawacba ay ku hoos jiraan dhismayaal ku dumay qaraxa, iyadoo weli ehelada iyo gurmadka loo ogolaan oo ciidamada gaarka u tababaran ay ka howlgalayaan. War lagu baahiyey warbaahinta qaranka waxaa lagu sheegay in 3 ka tirsan Al-Shabaab la dilay. Waxaa kale oo jirta in guriga Al-Shabaab ka dhex dagaalamayaan laga badbaadiyey dad shacab ah. Weli weerarka wuu socdaa oo bambaanooyin ayay tuurayaan dableyda gudaha ku jirta. Booliska waxaa lagu biiriyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda oo xilligan howlgalka wada. Wadooyin badan oo magaalada ah way xiran yihiin, isbitaaladana gurmad dhiig ayaa looga baahan yahay. Dad badanna ehelkood weli kuma hayaan raqiyo ruux. Wixii ku soo kordha kala soco KNN.